duurnimo isniin ah taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha Febraayo sanadda 2020-ka. Ku soo dhawaada warka duurnimo ee shabakadda Sirta Media. Madaxweynaha waqtigii soo dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo juhdi fara badan ku bixinayay sidii uu xukunka ku sii joogi lahaa muddo aan cayineen ayaa waxa uu sameynayaa isku dayay noocyo kala duwan, ha noqotay in dowlad goboleedyadu u wada geystay madax uu isaga samaystay, ha noqotay in baarlamaanku uu geystay guddoomiye isaga uu dhistay, ha noqotay in ra'iisul wasaare la helow ah uu siyaasadda ku soo daro, ha noqotay in taageerayaashiisu ka wada dhigay guddiga doorashada heer federaal, ama xitaa ha noqotay in gobolka Gedo uu xukunka ku qabsaday dhiig fara badan uu ku daadiyay. Waxaas oo dhan waxa uu kaga gool lahaa sidii uu xukunka ku sii joogi lahaa muddo aad u fog, sidii adeerkiisa Maxamed Siyaad Barre, balse markii isku dayadaas oo dhan ay ka soo wada xirmeen waa ayna ka go'antahay kursiga inuu baaqi ku sii ahaado uu wax walbana u samayn karo oo xitaa ehelkiisa u dili karo. Wuxuu bilaabay markii xukunkiisa ay ka arsaneyd maalmo kooban ayuu isbeddel ku sameeyey maamulka gobolka Banaadir, isagoona guddoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda u magacaabay nin muddo 4 sano ah baraha bulshada uga aflagaadeen jiray cid walbo ka fikir duwan, sida madaxweynayaashii hore, siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada. Shaqsigaas oo baraha bulshada caanka ah laguna magacaabo Cali Cabdi Wardheere Cali Yare, kaasoo ku hadla afka madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inta badan bartiisa gaarka ah ee Facebook ayaa waxa uu soo dhigaa erayo kicin dadweynaha iyo ku digashada mucaaradka, mar ayuu xitaa soo dhigay qoraal horseedi karay dagaal sokeeye, uuna mucaaradka si toosa uga dalbanayo in ay dagaal soo qaadaan iskana celiyaan dowladda, taasoo runtii shacabka Soomaaliyeed ku noqotay arrin fajac iyo amakaag ah. Sababta Farmaajo uu Cali Yare u magacaabo ayaana ahayd aflagaadeynta dadka waxgalka ah, borobogandada iyo weliba been abuurka. Farmaajo markii ay ka soo wada xirmeen wadooyinkii isku dayga muddo kororsiga iyo doorashada gacan ku rimiska ahayd ayuu dib naf ugu raadiyay cudurka safmarka ah ee corona. Sida aan wada ognahay, corona maanta dunida kama bilaaban, wacyigelintiisana waa ay socotay muddo sanada. Wuxuu ogolaaday garoomada kubadda cagta inay soo xaadiri karaan kumanaan kun oo qofood iyadoo aan la raacaynin xeerarka corona, sida kala fogaashaha dadka iyo xirashada face mask. Tusaale, ciyaarihii maamul goboleedyada ee uu gobolka Banaadir ku guuleystay wixii ka dambeeyey maalinkii uu muddo-xileedkiisa dhammaaday waxaa aad u soo xoogaystay borobogandada ah in cudurka corona uu dalka dib ugu soo laabtay. Waa yaab oo goorma ayuu corona dalka ka baxay, iyadoo caalamkao dhan aan weli laga haynin dal uu corona ka baxay. Waxaa bilaabatay in shacabka Soomaaliyeed qofkii madaxa xanuuna ee dhakhtartaga laga iibiyey daawooyin sumaysan oo dalka Qatar laga keenay. Inta badan farmasiyaasha iyo isbitaalada gobolka Banaadir ayaa waxaa la geeyey daawooyin sumaysan si shacabka gobolka Banaadir loogu gumaado, kadibna marka ay dhimashada xaddhaaf noqoto lagu dhawaaqo xaalad degdeg ah, dalkana aan doorasho lagu qaban karin sidii uu hore u sameeyey ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Waxaa aad looga digayaa shacabka gobolka Banaadir in aysan eheladooda geynin isbitaalada qaar sida Martini, kaasoo noqday xawaashii shacabka, qofkii la dhigana aanu dib dambe u soo noqonaynin. Daawooyinkaas sunta ah xitaa waxaa la geeyey qaar ka mid a dowlad goboleedyada dalka sida Galmudug. Madaxa dacaayadda Farmaajo Master Cali Yare ayaa bil ka hor diyaarad ku qaaday daawooyin sumaysan asagoona geeyey deegaanada Galmudug. Wuxuu sidoo kale si joogta ah shacabka ugu wadaa qalqalgelin, asagoo xitaa sheegay inuu indhihiisa kusoo arkay meedad bakhaar laga buuxiyey, taasoona noqotay erey ugub ku ah shacabka Soomaaliyeed. Waxaa shakiga sii adkeeyey khudbaddii madaxweyne Deni ee uu kaga dhawaajiyey in magaalada Muqdisho la isku sumeeyo. Haddaba wax walba waxa ay ka qoran yihiin xagga ale, dadaalkan waa lama huraan, ku dadaal inaad raacdo fariimaha dhakhaatiirta caalamiga ah, iskana yaree isdhexgalka bulshada, xilli walbo aad banaanka dana u aadana isticmaal af xirasho ama face mask. Soomaaliya Allah ka saaro cudurka corona iyo keligii taliyaha arxanlaabaha ah ee Farmaajo. Beesha caalamka ayaa bilowday in cadaadis xoog leh ay saartay madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo weli ka maqan shirka wadatashiga magaalada Muqdisho ee u dhexeeya dowladda iyo dowlad goboleedyada. Wararka ayaa sheegaya in wufud ka socota beesha caalamka ay saacadihii lasoo dhaafay gaareen magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Wafdigan ayaa maanta kulan gaara la leh Siciid Cabdullaahi Dani, madaxweynaha Puntland, iyaga oo kala hadli doona ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaranka ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku sii daraya in xubno kale oo ka socda beesha caalamka ay ku sii jeedaan dhanka magaalada Kismaayo si ay u wajahaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe oo weli si weyn uga soo horjeeda dowladda federaalk ee waqtigeedu dhammaaday iyo hanaanka doorashooyinka qaranka. Xubnaha beesha caalamka ayaa dadaalkooda isugu geynaya sidii laysugu soo dhaweyn lahaa dhinacyada ka qaybgalaya shirka doorashooyinka si xal loogu wada gaaro. Puntland iyo Jubbaland ayaa weli tabasho xoogan ka tirsanaya madaxda fila Soomaaliya ee waqtigeedu dhammaaday, waxaana saaxadii ugu dambeeyey ay hadallo kulul u soo mariyeen dhinaca warbaahinta. musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraal ka soo saaray khudbaddii xalay uu jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdullaahi Dani ee uu kaga hadlayay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo doorashooyinka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in khudbadda madaxweyne Dani ay bannaanka soo dhigtay xaqiiqooyin badan oo la xiriira dowladda federaalk ee uu hoggaamiyo madaxweynaha muddo-xileedkiisu dhammaaday ee Farmaajo. Siyaasiga ayaa sheegay in Dani uu ugu duwanaa dareenka kabineed ee khudbaddiisa xalay ee uu ku sharaxayay shirarka kala duwanaa ee looga hadlayay hanaanka doorashooyinka dalka sababaha keena in ay fashil ku soo dhammaadaan, wuxuuna Cabdiraxmaan khudbaddaasi ku tilmaamay mid waaye aragnimo leh. Siciid ayaa waxa uu garaacay gambaleel digniina kana turjumaya halista dalka uu marayo. Waxaa laga yaabaa in qolada xamar joogta ay hore u yaraysanaysay khatarta Farmaajo ka imaan karta,
amaba ay isku halaynayaan beesha caalamka halka inta kalena ay isleedahay waqtigiisa waa uu dhamaaday oo doorasho ayuu ku baxay ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale qoraalka ayaa waxa uu intaasi ku sii daray in Farmaajo uu tijaabiyey falceliska ka imaan kara weerarkii lagu qaaday gurigiisa 17 December 2017 iyo weerarkii lagu qaaday madaxweynayaashii hore ee dalka oo ku sugnaa hoteelka Maa'ida. Saciid wuxuu fashilayay shirqoolka Farmaajo ee doorasho beenaadka. Farmaajina waxa uu ku qasban yahay in uu xawligii uu xukunka xoog ugu joogi lahaa si laba laabo. Muqdisho maalmo xanuun badan ayuu ku soo wajahay haddii aysan baraarugin inta Farmaajo u shaqeysa ama la shaqeysatay ee reer Muqdisho. Ayuu sii raaciyay qoraalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka hadlayay khudbaddii dani uu ka jeediyey magaalada Garowe. xildhibaan maxamed salaad oo ka tirsan mudaniyaasha golaha shacbiga baarlamaanka federaalka ah ee soomaaliya ayaa ka falceliyay hadalkii wasiirka warfaafinta soomaaliya ee ka dhanka ahaa dowladaha isutaga imaaraadka carabta. maxamed salaad oo war qoraal ah soo dhigay bartiisa gaarka ah ee facebook-ga ayaa shacab ka qaaday in rabshadihii ka dhacay magaalada muqdisho iyo tallaabadii xigtay oo ay qaaday dowladda aan lagu dadi karin been iyo tororog sida uu hadalku dhigay. dadkii la laayay iyo dembiyadii dagaal ee jimcihii ka dhacay magaalada muqdisho laguma dabooli karo been iyo tororogta dube idaacadaha ka akhriyo, ayuu yiri xildhibaanka. sidoo kale waxa uu intaasi ku sii daray in uu raalligelin siinayo dowladaha carbeed ee uu xildhibaanka sheegay in loo gafay. xildhibaan maxamed salaad ayaa sidoo kale xusay in dalalka carabta ay abaal weyn ku leeyihiin shacabka soomaaliyeed islamarkaana ay gacan u fidiyeen sanadihii u dambeeyey. hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo dowladda soomaaliya eedeymo culus u jeedisay dalka imaaraadka oo si adag uga hadlay rabshadihii ka dhacay magaalada muqdisho. qoraalka xildhibaan maxamed maxamed salaad oo dhammaystiran ayaa u qornaa raalligelin naga gudooma docka yar iyo dabadhilib dalaal waa dowlado kale yuusan idin niyad jabin. dadkii la laayay iyo dembiyadii dagaal ee jimcihii ka dhacay magaalada muqdisho laguma dabooli karo been iyo tororogta dube idaacadaha ka akhriyo. waxaan mar kale ku celinaynaa in dambiilayaasha dagaal ee shacabka gumaaday shuruucda dalkana ku tuntay cadaaladda si degdeg ah loo horkeeno. dowladaha carabta aan walaalaha nahay ee loo gafay sharaftooda raalli ayaan ka siinaynaa aflagaadada beenta iyo brobagandada Farmaajo iyo kooxdiisa qaaqlayaasha soo dhoodhoobeen. dadka soomaaliyeed waa idin ogsoon yihiin abaalka aad u gasheen iyo sidii gobonimada lahayd oo aad usoo garab istaagteen xilliyadii aad kuu adkaa. xusuus wanaagsan ayaan idinkaga haynaa samaha aad noo gasheen. waxaan idinka codsanaynaa inaysan idin niyad jibin. docka yar iyo dabadhilif dalaal waa dowlado kale dalkiisa iyo dadkiisana dambiyo dagaalka galay. dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta war saxaafadeed xasaasi ka soo saartay ismariwaaga doorashada iyo rabshadihii ugu dambeeyey ka dhacay magaalada muqdisho xilli uu dhammaaday muddo xileedka madaxweynaha iyo hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda. Jubbaland ayaa waxa ay sheegtay in ay si mugle u fahamsan tahay muhiimadda ay leedahay in dalka ay ka qabsanto doorasho wadar ogol ah oo ku salaysan hufnaan, xor iyo xalaalna ah, islamarkaana ay dadaal badan ka samaysay sidii heshiis rasmi ah loogu gaari lahaa hanaanka doorashada. xalinta cabashooyinkaas ayuu madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaam u tagay magaalada Dhuusamareeb uguna qayb galay shirkii halkaasi ka dhacay Febraayo 2-6 ee Dhuusamareeb 4, kaasoo nasiib daro madaxweynaha federaalku uu ka soo tagay iyadoo aan xal laga gaarin ayaa lagu yiri qoraalka. waxay sheegtay Jubbaland in ay tanaasul badan u samaysay sidii xal loogu gaari lahaa khilaafka doorashada, waxayna sheegtay inay magaalada Baydhabo u dirtay xubneed ugu mid noqonaya xubnaha guddiga farsamada ee loo xilsaaray inay ka shaqeeyaan durxan bixinta iyo xal u helidda cabashooyinkaasi kor ku xusan ee ka dhashay heshiiskii 17 September ee lagu gaaray magaalada Muqdisho. Media.